Sidee baad ku noqon kartaa qof adag oo kalsooni leh? Marka koowaad, jooji inaad cudurdaar naftaada u samayso waxa ku saabsan sababta aadan wax uga beddeli karin noloshaada. In aad sidaas ku andacooto oo aad sabab uga dhigto run maaha. Waxa kaliya oo aad isdareensiinaysaa raaxla'aan iyo inaadan waxba qaban karin. Joogteynta haddaba xaaladda waxay u baahan tahay tamar yar, fikir yar, shaqo yar. Taas beddelkeedana waxa aad helaysaa waa inaad diyaar u noqotaa nolol yar. Haddii aad qiratid inaad samayso cudurdaar, taasi waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad, go'aan ayaad u baahan tahay inaad gaarto isla sanadkan, bishan, toddobaadkan, iyo inaad samayso wax ka duwan wixii aad samayn jirtay. Tallaabada saddexaad, tijaabi. Ku celceli caadooyinka cusub, kadibna fiiri waxa dhici doona. Ku soo dhowow carqaladaha noloshaada. Intee jeer ayaad naftaada u sheegtay haddii aanad haysan jallaatada shukulaatada leh ee qaboojiyaha la geliyo, naftaadana ay ku tiraa waan u baahanahay oo aadan awoodin inaad markaasi hesho? Si aad u dhigto si ka duwan, waxaad siinaysaa ahmiyaddaada ugu sarraysa iyo wixii aad ka qaban karto ama aad ku beddeli karto habdhaqankaasi. Daqiiqadahaas, marka aad isku dayayso inaad si caqligala u go'aamiso go'aamada iyo ficiladu, waxaad ku eedaynaysaa caqabadaha inaadan gaari karin yoolkaaga muddada dheer ama muddada gaaban. Laakiin maxaa dhacaya haddii carqaladahaasi ay u adeegaan ujeeddo ka duwan noloshaada halkii ay ahayd inaad iyaga isticmaashid? Waxaad samayn kartaa ma jirta oo aan ahayn cudurdaar. Haddaba sidee tan loo samayn karaa? Waxaa jira waxyaabo leh tilmaamo quwad leh oo aad kula tacaali kartid caqabadaha. Tusaale, marka aad aragto hal caqabad, markiiba ha dhihin maya maya. Waa inaad isku soo duubtaa oo aad tiraahdaa, wa hagaag, maxaa lagaga hortegi karaa caqabaddan i haysata, adiga oo eegaya xalka iyo xagga iftiinka wanaagsan. Markaad saa u fikirto, waa isbeddel caqligal ah oo fikirkaaga ka yimid. Markaa waxaad awoodi doontaa inaad dib u cusboonaysiiso CV-gaada oo aad noqoto qof leh xirfad go'aan qaadasho wanaagsan iyo la tacaalid caqabad walba oo ku soo wajahda. Marka aad wax ku celceliso, maskaxda ayaa koraysa. Waxay samaynaysaa kala duwanaansho muhiim ah oo u dhexeeya laba waxyaabood: maan ay ka go'an tahay in uu gaaro go'aan, iyo maskax markaasi u baahan inay kobacdo. Haddii aad rabto inaad noqoto qof adag oo kalsooni leh, waa inay jirtaa wax uu wado hiddo-wadahaaga wanaagsan, yacni inaad leedahay hibo gaar ah ama hadiyad ama shay aad ku dhalatayba. Ku guulaysiga natiijooyinka si fudud oo aan dadaal lahayn, iyadoo aan diyaar garow badan la samayn ama wax cusub la baran, waa adiga oo caadaysta joogitaanka aagga raaxada iyo adigoo aan farba dhaqaajin. Ujeeddada ama yoolka waddada toosan ee fakarka marna kama baxayso aagga raaxada haddii aad samayso wax adag oo adag. Taasi waa halka guusha dhabta ah ay ka dhacayso, waana habka fikirka koritaanka maskaxda. Si loo kobciyo haddaba fikirka kobcinta, ka fogee diiraddaada natiijada dhammaadka. Qofka raba inuu kobciyo maskaxda uma malaynayo in guusha ay tahay tan ugu wanaagsan ee markaa u muuqata, laakiin waxa ay aaminsan yihiin in guusha ay u baahan tahay dadaal oo aad dhahdaa, haa, waxaan ka bilaabayaa halkaa. Aniga oo ka guuraya aagga raaxada, waa inaan u dhaqaaqaa aag fiican oo cusub si haddaba ay kuugu suurto gasho ka fogow dadka sunta ah. Haddaba waa kuwee dadka sunta ah? Waa su'aal suurtagal ah ee iman karta. Dadka sunta ahi waxa ay joogaan meel kasta, laga bilaabo goobta shaqada ilaa qoyska. Badiyaa waxay noqon karaan saaxiibadeena nagu wareegsan. Waa kuwo aad u xun oo ku celceliya sida shaqada aysan macquul u ahayn, iyaga oo ka cabanaya wax badan oo noloshooda ah, amaba kuu soo jeedinaya inaad dhinacaaga isku mid u aragto sida fikirkiisa oo kale, ama aad diiradda saarto wax kaa horjoogsan kara inaad farax dareento. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay sheegtaan inay yihiin kuwo adiga kuu sheegay wax fiican, iyo inaysan dan ka lahayn waxyaabaha dhibaatada leh ee kugu dhacaya. Taasina waa sababta aan kuu leeyahay taladooda badi oo taxaddar badan muuji. Waa goorta ay arrimuhu isu rogi karaan inay arkaan adduunka oo ay ka baxdo suurtagalnimo. Laakiin waxay ahaataba dadkaasi sunta ah, waxaa jira qaabab loo maareeyo suntooda. Haddii qof qaraabo ah ama saaxiib iskuulka ah
oo dooni inuu ku soo waco si aad u xamato dad kale kaliya dheh maya u sheeg inaad mashquulsan tahay ha ku mashquulin muuqaallo xunxun iyo waxyaabo aadan dan u lahayn jooji wax kasta oo ku jeedinaya noocay doonaanba ha ahaadeen sida inaad saacada ku qaadato howlo aan macno lahayn wadahadal aan macno lahayn inaad ka jawaabto wicitaan kasta oo taleefan ama aad samayso noocyo madadaalo ah sida daawashada telefishinka saacado badan markaad tiraahdid maya waxyaabaha ku jeedinaya ogow waxa aad samaysay isbeddel weyn oo saameyn ku yeelan doona nolol maalmeedkaada iyo hagaajinta tayada noloshaada guud maxaad u qaban weyday wax muhiim ah oo horumarkaaga shaqsi ahaaneed ah sida akhrinta qur-aanka kariimka ah maalin walba iyo akhrin kale oo buugaag cilmi ah amaba inaad bilowdo kooras qadka ah oo ku saabsan mowduucyo noloshaada quseeya waxaa la joogaa waqtigii la joojin lahaa dhaqan baabi'inta iyo caadooyinka xunxun ee aan ku anfacayn adiga shaqsiyaddaada iyo naftaada mustaqbalka waxaa la joogaa waqtigii wax laga beddeli lahaa sida aad naftaada ula hadasho iyo weliba sida aad naftaada u aragto noqo mid adag marka ay timaado dejinta yoolalka maalinlaha ah ha isku hallaynin dhiirigelinta adiga oo sariirtaada jiifa inaad halkaasi isku dhiirigeliso saaro saacadda alaarmiga isla marka aad maqashidna kac ha u sheegin naftaada inaadan waxba qaban karin xitaa haddaadan ku sugnayn jawiga si kasta oo ay tahay samee ha ku fikirin qaladaadkii hore xoogga saar waxa aad ka soo baratay xaaladda dhabta ah kadibna ku dhaqaaq maanta waxaa laga yaabaa inaadan naftaada u arkin qof edbin kara laakiin berri waa suurtagal macquul ah dhegayste haddaad u malaysay in qormadan aad dhegaysatay waxtar leedahay fadlan fiiro gaar ah i yeelo waa siciid xagaa oo kuleh ku mahadsanid dhegaysigan.